Ranil Wickremesinghe wuxuu noqonayaa madaxweynaha cusub ee waddanka Sri Lanka, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi ay cod aqlabiyad leh ugu codeeyeen inuu noqdo madaxweynaha sida kumeelgaarka ah u maamulaya dalkaasi kadib rabshado xoogan iyo dibadbaxyo dalka iska socday toddobaadadii la soo dhaafay. Ranil wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii sida kumeelgaarka ah uu talada ugu wareejiyey madaxweynihii dalkaas ee dibadbaxyada xilka lagaga tuuray, isagoo wajahaya tijaabo culus iyo sida uu uga baxo xaaladaha dhaqaale ee adag ee ka jira gudaha waddanka Sri Lanka. Dalkan ayaa indhaha caalamka soo jiitay kadib markii la arkay dibadbaxyada oo galay guriga madaxweynaha isla markaana dab qabadsiiyey hoyga ra'iisul wasaaraha, iyadoo la arkayay dibadbaxayaasha oo ku dabaalanaya barkadaha guriga madaxweynaha isla markaana ku sugan qololka jiifka iyo fadhiga ee guryaha madaxda. 430 cod ayuu ka helay aqalka baarlamaanka. Ranil Wickremesinghe, isagoo ka adkaaday ninka la tartamayay oo helay 280 cod, sidaana wuxuu ku noqonayaa madaxweynaha Sri Lanka isagoo doorasho gaarsiinaya dalkan. Madaxweynihii hore ee waddanka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa ka cararay dalka toddobaadkii hore. Dad badan ayaa weli diidan xukunka madaxweynaha cusub ee dalkan oo hore u ahaa ra'iisul wasaarihii madaxweynihii xilka laga tuuray. Shacabka Sri Lanka waxay dalbanayaan isbeddel iyo dowlad wax ka qabata xaaladaha adag iyo duruufaha ay wajahayaan ee dhaqaale. Waddamada dunida ayaa cashar ka baran karta go'aanka ay qaateen shacabka waddanka Sri Lanka iyagoo xukunka ka tuuray madaxweynaha oo talada isku dhejinayay isla markaana diidanaa dalabyadooda, iyagoo muddo toddobaad ah dibadbaxyo kala duwan ka dhigayay dhammaan magaalooyinka jasiiradda Sri Lanka. Rabitaanka shacabka ayaa ugu dambeyn dalkan shaqeeyay, iyadoo madaxweynaha cusub la eegayo waxa uu ka qabto xaaladaha dhaqaale ee ka jira gudaha Sri Lanka: maciishadda, qiimaha shidaalka, korontada, iyo sidoo kale quutal daruuriga ayaa cirka isku shareeray gudaha waddanka Sri Lanka, arrintaas oo sabab u noqotay in dadku ay dibadbaxyo waaweyn dhigaan isla markaana sidaa xukunka kaga tuuraan madaxweynihii hore oo ku fashilmay inuu baahiyaha dadka wax ka qabto. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.